ان جروب بي بان كوتشينا جروب ايد وادق هادانا اوديدو waxay sheegaysaa inaan ka baxayno insha Allah sanadkan waxaan doonaa inaan taariikh cusub ku dhigno koobka degmada 26 ka joon kooxda mataleysa koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta sameeyay tababarkoodii ugu dambeeyay waxa kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada 26 ka joon gudoomiyaha kooxda iyo waliba sidoo kale macallimiinta hadaba waxa halkaasii ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyay kaptanka degmada 26 ka joon maanta waxaan joognaa trainingkii degmada 26 ka joon een oon dhammaystirannay dhammaan ciyaartoydii maamulkii iyo macalimiintiiba alxamdulilah koobkii berito loo bilaabmaya degmooyinka sanadkan waxaan rajaynaa inaanu meel fiican gaadhno koobkana ku guuleysano group B baan ku jirnaa group aad u adag haddana awooddaydu waxay sheegaysaa inaanu ka baxayno insha Allah sanadkanna waxaan doonnaa inaan taariikh cusub ku dhigno koobka degmooyinka hadduu ilaahay yiraahdo dee runtii sharaf waxaa noo ah in maamulkuna soo booqdo una garab taagnaado oo ka war haya dhalinyarta dhalinyartuna moorkiina noo hayaan annaguna tamarti waa daal insha Allah waxa weydee nin walba tamarti xagga dhigto insha Allah anagu daal baan muujinnaa dee qadarka Ilaahay waa xaggiisa laakiin dadaal farbadan insha Allah waxaan ku sugannahay garoonka dhalinta Hargeysa runtii waxaan soo booqanay dhalinyarada u ciyaareysa amba ciyaaryahanada u ciyaaraya degmada 26 joon oo ah dhalinyaro ay da'doodu tahay 16 jir ilaa 20 jir runtii waxa farxadii ah dhalinyarta qiimaha badan iyo hoggaamiyasha hoggaaminaya gudoomiyaha degmada sportska iyo gudoomiyaha xigeenka iyo macallimiinta degmada oo macallin ugu horeeyo waxa farxad weyn noo ah inaanu ku rajo weynahay insha Allah tacaala degmada sanadkan ay ku guuleysan doonaan koobka waxaan dhalinyarada degmada 26 joon u sheegayaa in ciyaarta qurxiyaan oo ciyaar ilbaxnimo ku jirta ciyaaraan oo ciyaar sharafi ku jirta ciyaaraan oo ciyaar isbarbardhig ah oo degmooyinka kale isbarasho ah ay ciyaaraan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها